kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo lana kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Xukuumadda Soomaaliland oo ka hor timid go'aankii guddiga dhexdhexaadinta ee Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland oo si wada jira u aqbalay go'aankii guddiga dhexdhexaadinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe oo sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joojisay munaasabad lagu xusayay askartii lagu laayay weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka deganaa magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka maamulka galmudug iyo xaalka magaalada Dhuusamareeb ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Maamulka Puntland oo shaaciyay habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garoba saaxiibyaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusna haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka le ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanso ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV. Ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kulan xasaasi ah uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe. Kulankan oo ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin ayaa waxa wararku ay sheegayaan in diiradda lagu saaray xalinta khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka magaalada Kismaayo. Ujeedka safarka James Iswaan, wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya, ayaa ah sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, loona dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay doorashooyinkii maamulkaasi ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona inta badan lasoo dhoobay ciidamo wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan xarunta madaxtooyada oo kulankaasi uu ka dhacayay. Lama oga natiijada ka soo bixi doonta kulamada xasaasiga ee u soconaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan oo ku soo aadaya, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe uu dib ugu soo laabtay magaaladaasi Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib markii uu ka soo laabtay safar qaatay muddo dhowr toddobaad oo uu ku joogay gudaha dalkaasi Kenya. Xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogaysatay, iyadoo xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ayaa la filayaa in kulankoodan ay ka soo baxaan waxyaabo wax ku ool ah, isla markaana gundhigu noqda dhammaynta khilaafka dheeraaday ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorashadii lagu tilmaamay mid hareer marsanayd habraaca doorashooyinka ee dib loogu soo doortay madaxweyne Axmed Madobe isla markaana ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ayaa ku adkaysanayay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, walow markii hore ilaa dhowr madaxweyne looga dhawaaqay magaalada Kismaayo, inkastoo markii dambe badankood ay yareeyeen hankooda dhinaca siyaasadda. Lase madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa isagu qudhiisa waxa uu dareemayaa culaysyo xooggan oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku qasbaya in uu baneeyo jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana xubnaha beesha caalamka iyo qaramada midoobay ay muddooyinkeenu soo dhaafnay ku cadaadinayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi
ku dadaasho sidii loo dhameyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya maamulka Jubaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo beesha caalamku ay sheegtay in arrintaasi ay mar kale fursad siin karto ururka Al-Shabaab isla markaana ay qayb ka noqon karto qalqalka amni ee ka jira qayb ka mid ah wadanka Soomaaliya Hukoomada Soomaaliland iyo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ee wadani iyo u ciid ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aan dhawaan ka soo baxay guddi isku xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka iyo hukoomada Soomaaliland isla markaana ay ku sheegeen in la kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka Soomaaliland kuwaas oo muranku ka dhashay isla markaana dib loo soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka Soomaaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee xisbiyada mucaaradka iyo hukoomada Soomaaliland waxaana uu sheegay in ka hukoomada ahaan aysan aqbalaynin in la kala diro guddiga ku dhisan sharciga ee doorashooyinka Soomaaliland isla markaana uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirka ayaana hadalkani u sheegay si sarbeeba isagoo carabka ka ilaalinayay in uu dhaliilo guddiga dhexdhexaadinta ee hukoomada Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka kuwaas oo horey u kalsooni buuxda u siiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu sheegay in go'aankooda ay ku qanci doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan hadalkii ay guddigaasi ku sheegeen in la is ixtiraamo isla markaana ixtiraamku uu yahay midka kaliya ay ku kala garqaadan karaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxa uu sheegay in sharciga iyo dastuurka uu yahay Soomaaliland aanu ogolayn in guddi loo soo xulay si sharciga waafaqsan la kala diro isla markaana dib loo soo celiyo guddi hore oo waqtigoodu dhamaaday waxana uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aysan marnaba ku tuman doonin dastuurka iyo sharciga u degsan Soomaaliland isla markaana ay ku dhaqmi doonto wax kasto oo uu ogolaanayo dastuurka Soomaaliland hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland ayaa u muuqday mid si cad uga hor imaanaya go'aankii guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo hukoomada Soomaaliland ay ku sheegeen in la kala diro guddiga lagu murmay ee doorashooyinka Soomaaliland isla markaana dib loo soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka Soomaaliland wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadu ay diyaar u tahay in markasta xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya xisbiyada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland laakiin aysan suurtagal ahayn in laga talaabsado dastuurka iyo sharciga u yaala Soomaaliland cidda ilaalinaysa ama laga rabo inay xaq dhowrtana ay tahay xukuumadda Soomaaliland waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iswaafajiyo go'aanka guddiga iyo sidoo kale waxyaabaha uu dhigayo sharciga iyo dastuurka u degsan Soomaaliland mid ka mid ah wariyashii ku sugnaa goobta ayaa ku soo celiyay wasiirka su'aal ahayd go'aanka xukuumadda oo ah in ay si cad u diidayaan hadalladii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta waxaana uu sheegay in xukuumaddu aysan marnaba aqbali doonin wax ka hor imaanaya dastuurka Soomaaliland dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ku hadlayay afka labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland ee wadani iyo u ciid isla markaana shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka isla markaana ku aadanaa in la kala diro guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland guddoomiye cirra ayaa markii hore sheegay in ay kalsooni buuxda siiyeen labada xisbi mucaarad guddiga isku xilqaamay in ay dhexdhexaadiyaan ama ay dhameeyaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka sidaas darteedna aysan diidi karin go'aan kasto ay gaaraan guddigaasi maadaama ay ka haysteen kalsooni buuxda waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarad ee u ciid iyo wadani ay si wada jir u aqbalayaan hadalka ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ee Soomaaliland isla markaana ay ku sheegeen
in la kala diro gudiga cusub ee lagu murmay isla markaana dib loo soo celiyo gudigi hore ee doorashooyinka Soomaaliland. Abdirahmaan Ciro gudoomiyaha wadani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gudigani sidoo kale ay kalsooni buuxda ka haysteen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu ka cabsi qabo in xukuumadda Soomaaliland ay dhaqan gelin weydo go'aankani ka soo baxay gudiga dhexdhexaadinta ee Soomaaliland. Waxa uu sheegay in haddii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka hortimaado go'aanka gudigaasi uusan jiri doonin meel dambe oo loo laabto iyo dhexdhexaadin dambe isla markaana lagu kala tagi doono Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Ciro ayaa sidoo kale goobta ka akhriyay warmurtiyeed uu sheegay in ay ku midaysan yihiin labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland ee wadani iyo ucid isla markaana ay ka soo saareen 5 qodob ee gudiga dhexdhexaadintu ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay inay ogeysiinayaan shacabka Soomaaliland iyo dhammaan siyaasiyiinta in cidda ka hor imaanayso go'aanka gudigaasi aysan ahayn xisbiyada mucaaradka, laakiin aysan rajo weyn ka qabin in uu yeeli doono arrinkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay khalalaaso dhinaca amniga ah oo ay ka wadaan degmooyinka tirsan gobolka Gedo si gaar ah qalqal ay ka wadaan ciidamada amniga ee Jubbaland dhexdooda. Waxa uu sheegay in waxa kaliya ee dadka kala hagi kara uu yahay dastuurka iyo sharciga dalka, balse ay ku tunteen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasina ay sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo hubkoodiba ay u gacan galaan ururka Al-Shabaab isla markaana ay ku soo bandhigaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, isagoo sheegay arrintaas inay mas'uul ka tahay dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa carqalad iyo burburin amni waxa ay ka wadaa gobolka Gedo runtii annaga in badan waxaan u warwareegaynay in wax la xaliyo, balse hubkii iyo ciidankii ku sugnaa qaarkood gobolka Gedo waxay gacanta u galeen ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa ku yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe. Axmed Madobe ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ku biiray ururka Al-Shabaab ee ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay yihiin ciidamo awood iyo cudud bale, isla markaana ay nasiib darro weyn tahay in ciidamo intaasi le'eg ay imika ku biiraan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ka fakaraan waxa la soo maray iyo meesha la joogo, isla markaana looga baahan yahay in ay dhowraan sharciga iyo dastuurka dalka u yaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe waxa uu ku eedeeyay mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay falal qalqala ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya isla markaana hoostaga maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in dowladdu ay fududeysay in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay ku biiraan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in nacaybka ay dowladdu u qabto madaxweyne Axmed Madobe iyo maamulka magaalada Kismaayo ay sababtay in ciidamada ay ku dhiiri geliyaan ku biiritaanka ururka Al-Shabaab, sidaas darteedna ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland isla markaana ku sugnaa gobolka Gedo ay ku biireen Al-Shabaab. Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo Jubbaland ayaa xoogaysay tan iyo wixii ka dambeeyay markii xildhibaanada Jubbaland ay mar kale dib u doorteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, iyadoo doorashadaasi dowladdu ay ku tilmaamtay suldaan isku caano shubay madaxweyne Axmed Madobe isla markaana aysan u dhammayn dhinacyada siyaasadda ee Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalkana waxay ku waramayaan in ciidamada dowladdu ay suristaa ku sameeyeen munaasabad la doonayay in lagu xuso askartii ku laatay weerarkii lagu qaaday hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyadoo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha Diseembar 2019, waxay ku beegan tahay xuska sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay weerarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaas oo ay ku dileen 5 askari oo ilaalo u ahayd siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa lagu dhaawacay dhowr ruux oo ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur
ilaa yahatan waalidiinta iyo qaraabada wiilashaasi la dilay ayaan meel ku sheegin meedka ubadkoodii. Qoraal kooban oo uu hoggaamiyaha xisbiga wadajir soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo hor istaagtay xuska munaasabadaasi kadib markii ay diiday in lagu qabto hoteelada magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu sheegay in xisbiga ay ka go'an tahay in la qabto xuska munaasabadaasi. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed oo damiirka nool iyo dadnimadu ku diiday weerarkii gabood falka ahaa. Waxaan mar kasta awoodeena kaga shidaal qaadan doonaa dulmidiidka shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin xasuuqaasi xarunta xisbiga wadajir ee magaalada Muqdisho loogu geysay ilaalada siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa si rasmi ah waxay u soo bandhigeen hanaanka iyo habraaca loo marayo diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee laga dhisayo deegaanada Puntland. Guddiga ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in qabashada codsiyada diiwaangelinta ay socon doonto muddo 3 bilood ah, laga soo bilaabo 15-ka bishan December 2019 ilaa 15-ka bisha Maaj 2020. Isla markaana waxay sheegeen in xilligaasi wixii ka dambeeyaa la diiwaan gelin doonin ururo siyaasadeed oo laga dhaqan gelinayo deegaanada Puntland. Sidoo kale guddiga ayaa ka codsaday ururada doonaya inay isdiiwaan geliyaan in codsigoodu ay soo raaciyaan lifaaqa ay ku jiraan 10 nuqul oo xeerka ururka ah iyo magacyada guddiga fulinta ururka, qaab dhismeedka ururka, way weheliyaan calaamadaha iyo hal ku dhigiisa ciwaanka u ah ururka oo dhammaystiran, iyagoo sidaasi ku amray dhammaan bacid kasta oo doonaysa inay urur siyaasadeed ka dhaqan geliso deegaanada maamulka Puntland. Waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada galmudug ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashooyinka galmudug, gaar ahaan xareynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Wararka ayaa sheegaya in guddiga farsamada ee maamul dhisidda galmudug uu wado dadaallo xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada kadib markii heshiis dhaba laga gaaray khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa marar badan dib u dhacday, waxaana haatan ay ku beegan tahay 17-ka bisha December la filayo in la qabto doorashada madaxweynaha sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada, inkastoo isbeddel uu ku yimid jadwalkaasi. Dib u dhac kasta oo ku yimaada howlaha doorashooyinka ee galmudug waxaa gundhig u ahaa khilaaf ka taagnaa dhinaca awood qaybsiga iyo qaabka loo marayo doorashooyinka maamulka galmudug. Dhinaca kale, Senator Elias Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Himilo Qaran oo ka hadlay dib u dhacan ayaa sheegay in tani ay muujinayso sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo 8 bilood ah doorasho ugu samayn la'dahay maamulka galmudug. Shalay ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan golayaasha shacabka iyo aqalka sare ee dalka ay tageen magaalada Dhuusamareeb, waxaana haatan magaaladaasi ku sii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka galmudug. Sidoo kale xildhibaanada halkaasi gaaray ayaa sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo dhiso galmudugta loo dhan yahay, iyagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in haatan la soo dhiso maamulka galmudug. Waxay sheegeen in dadaalada halkaasi ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biiritaari doonaan maskaxdooda iyo caqligooda, isla markaana ay qayb ka noqon doonaan in la xaliyo dhammaan khilaafaadka jira. Ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa in muddo ay isku mari la'aa doorashooyinka maamulka galmudug iyo qaabka loo qabanayo, balse ugu dambeyntii waxa ay gaareen heshiis ballaaran kaas oo labada dhinacba ay kala saxiixdeen, isla markaana lagu sheegay kan kama dambaysa ahee lagu soo dhisayo galmudugta loo dhan yahay. Balse waxaa weli jirta in weli ay cabanayaan qaar ka mid ah
beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug sida beesha degan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda qaabka ay wax u wado dawladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku sheegeen mid aan u danaynayn in dhammaan dadka degan Galmudug wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaas saaxiib yaaltan iyo kulanti dambe nabadgelyo.